ayaa dhankiisa aad uga mahadceliyey meelmarinta ajendaha sharciga shirkadaha dalka, waxaana uu sheegay in ahmiyad gaar ah uu dalka u leeyahay. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa intii runtii ka soo shaqaysay sharcigaani in maanta uu aqalka sare ansixiyo. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada iyo xubnaha aqalka sare. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha guddiga maaliyadda, dhaqaalaha, isgaarsiinta, aqalka sare Mudane Cabdi Axmed Dhuxulow iyo xubnaha dhammaantood. Sidoo kale xubnaha golaha aqalka sare ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey hindise sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda dalka. Senator Cabdi Axmed Dhuxulow oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha aqalka sare ayaa muhiimad gaara ku tilmaamay ansixinta ajandayaashii ay maanta codka aqlabiyad leh ku duugeen golaha sanatarada aqalka sare. Si waafaqsan qodobka 49aad ee xeer hoosaadkan aqalka sare, waxaan si qadarin leh idinkaga codsanaynaa in aad hindisa sharciyeedka maaraynta maaliyadda guud ku aqbashaan kuna ansixisaan sida uu hadda yahay. Mahadsanidiin. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa ahmiyad gaara ku tilmaamay meelmarinta sharciga maamulka iyo maaliyadda dalka. Maxaan idhaa talow, farxad weyn bay ii tahay in xil weyn iska saarteen sharcigan oo meel weyn gaarsiin doona dalkeenna. Runtii waxa weeye sharciga horaad u hadasheen, aniguna markii hore waan isku dayay inaan ka hadlo. Waxa weeye hooyada shuruucda maaliyadda weeye, wax waliba kana soo hoos geliya. Marka aan bareeladiibadaas xiseen, waxaa laga yaabaa inaan kuwa kaloo iyaga hoos geliya dhowaan idiin keenno. Sharciga waa la sugayey, saan idiin sheegay, shaqo weyna waa ka qabateen, mas-uuliyad wadareed baa qaadateen, mas-uuliyad xoog laa qaadateen, xil baad iska saarteen, xilligaas aad iyo qadaladiin. Waxaan u malaynayaa waxa weeye wax dalkeenna u tirsan waxa aad maanta qabateen. Mar dhow baan u dirayaa qolooyinkii dooniya oranaya, labadiiba waa la ansixiyey. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Insha allah tacaala khayr baan isku ognahay. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho. Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug siyaasiga Kamaal Daahir Guutaale oo maanta shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in magaalada Dhuusamareeb ay gelisay ciidamo Itoobiyaan ah. Wariyeyga Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaasi noo haya. Musharaxa madaxweynaha goboleedka Galmudug Kamaal Daahir Guutaale oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in ciidamo Itoobiyaan ay geysay magaalada Dhuusamareeb. Kamaal Guutaale ayaa ka dhawaajiyay in aysan ciidamada Itoobiyaanka ahayn kuwa u codeeya madaxda doorashada, balse ay yihiin waxa codka wax ku doorto xildhibaano Soomaaliyeed. Faragelinta Itoobiya hadda ciidan runtii hor leh geysay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan dhowr jeer isweydiin jirnay, muddo dheer waxaan isweydiin jirnay dowladda, iyadoo looga baahan yahay ciidamo shabeellooyinka, iyadoo looga baahan yahay ciidamo banaadir, waay ee waxaasoo ciidan ugu raraysaa? Maxay Gorgor iyo Danab iyo Haramcas iyo Niisa iyo waxaasoo ciidan oo 21aad meesha joogta oo intaasoo daraawiisha Galmudug leedahay, waxaasoo ciidan oo magacyo kala duwan leh, waay maalin walba Dhuusamareeb loogu daabulaa? Anagu su-aashaas qabna. Ayaa waxaa dhacday ka daro dibi dhal, ciidamo Itoobiyaan ayaa loo wacday, ciidamo Itoobiyaan ku sugan magaalada Dhuusamareeb sida ka warqabtiin. Yacni waa arrin runtiina soo xasuusinaysa. Isla dowladda hadda fadhida waxa ay ka samaysay isbuucyadii lasoo dhaafay gobolka Gedo, waxa ay ka samaysay say u gacan gelisay, say u gacan maroojisay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, oo ciidamada Itoobiya runtii aada loogu dhaliilay oo ku dhaliilay ergeygii hore qaramada midoobay oo ka dhaliilay su-aalihiis laga jawaabi waayey. Run ahaantii ciidamadaas maanta yimid shalay iyo daraad yimid Dhuusamareeb, run ahaantii waxay muujinaysaa niyad xumo aan ka dareemayna dowladda inaysan runtii ahaan aysan rabin inay meeshaas doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo. Innaga oo rabna inaan proseska kala hadalno, laakiin haddii ciidamo Itoobiyaan lasoo daabulay, waxaad dareemi kartaa sida ay muuqato inay dowladda uga walwalsan tahay inay meeshaas doorasho xor iyo xalaala ay ku adkaan karto. Waxaan rabaa meeshaan inaan dhowr fariin uga diro. Dowladda waxaan rabaa inaan idhaahdo ku kalsoonaada shacabkiina,
ciidamada Itoobiyaanka ma codey doonaan ciidamada Itoobiyaanka waxa codey doona xildhibaano Soomaaliyeed oo odayaal Soomaaliyeed soo xuleen ayagaas waxaan leeyahay ku kalsoonaada codka ka raadiya ciidamada Itoobiyaan iyo Jujub iyo Caburin Soomaalidu waa lagu kari waayay reegil muduuna kuma sii jiraan. Siyaasiga Kamaal Guutaale ayaa sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya in aysan dhammaystirin heshiisyadii ay la gashay ururka Ahlusunna Waljamaaca oo saameyn ku leh dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa dowladda federaalka inaan ku dhiirageliyo inay soo afjarto heshiiska Ahlusunna Waljamaaca ay kula jirto. Soo afjarto macnaheedu waxa weeyaan inay dhammaystirto oo aysan ka labalabayn aysana ka shakin in runtii ay sax tahay dariiqa siyaasadeed ama political reconciliation waxa la yiraahdo in haddii ay qolo ogolaato dowladnimada inay ka mid noqoto oo qolo ogolaato inay dowladda wax ka dhisato in wax kasta haddii tahay ciidankana wax laga siiyo garaadihii waa la siiyey qaybtii kale oo dhammaystirneed in runtii loo dhammaystiro baarlamaankoodii lagu soo daro golaha fulinta markii la gaaro iyadana markaas lagala hadlo iyadana waxaan rabnaa in dowladda soo dhammaystirto aysan ka laba shakin sidaan hadda ognahay inay maxaa la yiraahdaa waddo inaysan ka laba shakin waxyaalihii kula ballantay inay runtii u soo dhammaystirto Ahlusunna Waljamaaca. Maxamed Cali Wahiliye, Universal TV, magaalada Muqdisho. Guddiga cusub ee doorashooyinka Soomaaliland ayaa xilka maanta kala wareegay guddigii hore ee doorashooyinka Soomaaliland kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyahayga halkaasi noogu soo warrama Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixinta inoo soo diray. munaasabadan ay xilka kula wareegayeen xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa lagu qabtay xarunta komishankaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay shaqaalaha xarunta komishanka, xubnihii hore komishanka doorashooyinka ee xilka maanta wareejinayay, iyo welibana xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka ee xilka la wareegaya. Waxaana halkaasi hadallo ugu horreyn ka jeediyey qaar ka mid ah xubnihii komishanka doorashooyinka ee xilka wareejinaya. Waxaan leenahay soo dhowaada iyo duco baan isurkiin raacinaynaa. Waxaa kaloo ku darsataan hawsheeda iyo culayskeeduna waa idin dambeeya. Hawshana komishanadu waad iska garanaysaan, waxaa loo baahan yahay waa dhexdhexaadin, inaad un xisbiyada un dhexdhexaad u ahaataan. Taana waa idinku ducaynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo, idin sahlo, baanu Ilaahay ka baryaynaa. isaguna geestiisa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyihii hore komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ka waramay waxyaabihii ay qabteen muddada shanta sano ee xilka komishanka doorashooyinka ahaayeen. Muddadaas shanta sannadood ahayd waxa komishanka doorashooyinka ay soo qabteen shaqooyin fara badan oo u noqday dhaxal, kuwaasoo ay suurtageliyeen komishanka iyo shaqaaliha oo ahaa garbaha ku duulaya. Waxaanu soo qabannay oo maanta idinku wareejinaynaa diiwaangelin codbixiyaal oo casri ahayd oo hore Afrika iyo dunidaba ku cusbayd, islamarkaana Soomaaliland u soo jiiday sumcad fiican iyo fagaarayaasha adduunka iyo maxayday caalamiguba ay u soo jiiday sumcad iyo wanaag. Laba, qaybintii kaadharka waxaa idiin diyaar ah in ka badan 700 oo kun oo codbixiye oo maanta haysta kaadharkoodii. Waxay dee Soomaalidu mahmaha ama ducada ugu weyn waxaa ka mid ah ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin. Waa arrin weyn oo Soomaalidu markii hore ku dhaqmi jirtay. Macnaheedu waxa weeye dee wixii garasho aad garan weydo ilaahay dee kugu cadaabin maayo, dembi male, dee garan weydi. Laakiin ilaahay waxaan weydiisanayna inaanu eex nagaga tegin, eex inaanu nagaga tegin oo aanan eexan, oo aanan idinka idin kala eexan, oo aanan qaranka u kala eexan, oo aanan xisbiyada iyo hawshaynu wadna u kala eexan. Sidii aanu ku dhaarannay iyo sidii aanu u soo marnay inaanu dhexdhexaad iyo cadaalad hawsha ku wadno ay dhab nagu tahay oo aan awaamirta Ilaahay fulinno. Xubnihii hore komishanka doorashooyinka ayaa goob goob iyo xafiis xafiis waxay u soo tuseen xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa. Guddiga dhexdhexaadinta khilaafkii ka dhashay dhowaan guddiga doorashooyinka cusub ee Soomaaliland ayaa kulan degdega ku yeeshay magaalada Hargeysa, sida uu ku soo warramayo wariyahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
وعسعاده إلى صورة في كل حريرة وضغطه جدي قد حد حادين تخلاف كذا شيء كوميشن كعصوبة دورشوين كالصومالي لان يولي ما ده سر سرية حسب يدا معارض كأعد إياه وضني أي هذا ومركي وصورة ما ذي كل كاسي وحور باهين تفاهين كسي جدوميها حسب جا معارض كأعد إنجنير فيصل علي ورابع أو أكتر جني هاي جدوميها حسب جا معارض ككل وضني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وعنو الشيء وحيابها أي كوضع هلين جدي قد حد حادين تي يجو قد حد حادين تا وأنا أقول يا رب جد ذا بتبالي القرنك أنا أقول يا رب أيانو ده وحقوره مني استانك أنا كقبلنا ريمان صعدنا موقف كذا لا بد حسبي يوم أنا وشيء جني الحمد لله رب العالمين أنت أصوب فردك بها وحكاية الإعراض مشر وحاصر نوا وحيانا كل هذا اللي بوي وحن كل هذا اللي بوي مركا كور العمايو لكن هو حيالها أنا هل موقف كنت تعجبنا guddidan u dhiibnay public u dhiibmeen hadda waxaan ku yiri mar hadaan guddi seenay mandate-ki guddidaasan soo chaan isbaan bixinayna guddidaasi aanu seenay idan tusuulna insha Allah ta'ala in guulka gaadho oo wax khayr qaba ayno kaanta insha Allah rahmad ilaah laga maqanco yaa rahmad qana dhinaca kale guddiga dhaxdhaxaadinta khilaafka ka dhashay commission ka cusub ee doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inaanay bixinayn wax yaraatay wax wareysiya taasi oo ay ka gaabsadeen warbaahinta Cabdirashiid Cabdiwahaab Hussein Universal TV Hargeysa Margana magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa maanta dhagax dhigay xarunta nadaafadda dawladda hoose ee gobolka Banaadir oo horay halkaasii u ahaan jirtay xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta dawladda hoose ee Xamar wariyaha Maxamed Abdinaasir Ayale ayaa warkaasi noo diyaariyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta dawladda hoose oo hadda wixii ka dambeeya noqonaysa xarunta nadaafadda gobolka Banaadir oo saldhigeedu u yahay degmada Warta Nabada munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay waxa goobjoog ahaa gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gudoomiyaha degmada Warta Nabada agaasimaha howlaha guud iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Warta Nabada ugu horeen waxaa dhismaha xaruntaasi ka warbixiyay agaasimaha howlaha guud ee dawladda hoose Xamar Cabdullaahi Muuse Axmed aan fursadii koowaad ee maanta noo tahay in la astay xaruntii gaadiidka iyo dhulbixinta oo maanta dayactirka lagu sameynayo astaynti gudoomiyaha gobolka Banaadir oo na amray in nadaafada iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir loo asteeyo meeshan sidii hanaanka gobolka Banaadir iyo nadaafadiisu isku bedel leed iyo bilic soo celinta anaga oo aamirta gudoomiyaha gobolka Banaadir ku shaqeynayno waxaan qabanay diyaar garowgi maantana waxa la dhagax dhisay xaruntan mudan gudoomiye dadka ku hortaagan oo ugu horeeya nadaayasha gadaal taagan oo ku soo tusay waa dadka nadaafada iyo dayactirkooda iyo horumarinta ka shaqeyn lahaa iyo degmada horula wardhiigley oo taagan inay kaabayaashi nala noqoto gudoomiye waaxidiyadeed iyo gudoomiyeheed xaruntan oo aad ku arki doonto insha Allah taala magaalada Muqdisho inay sabab ugu noqoto dhirkeeda dhinacaana waa 280 dhirkeeda dhinacaana waa 320 waa xarun gaadiidka iyo horumarinta iyo wax dhan oo ugu filan marka horena u astaysneed magaaladan inaan ku bedelno aan rabno insha Allah taala gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay dib u soo celinta iyo dhismaha goobaha danta guud ee bulshada loogu adeego waxaan dhagax dhigaynaa xaruntii dhulbixinta iyo gaadiidka ee dawladda hoose ee ku taalay Warta Nabada ka soo horjeedka Stadium Muqdisho dhanka qoraanacna ka saaran wadada warshadaha xaruntan adeegyo badan ayay u qaban jirtay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya xaruntan waxay ka mid tahay xaruumihii ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay muddadii burburka iyo muddadii aan ku soo jirnay soo kabashadaba ma suura gelin in xaruntan la dhagax dhigo ama wax laga qabto maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya asxaabta kale
دولت فدرال که کاشن ایا و ها اصول القامی کجوان ان حرون تعلیش رو هود کس اد ارکیسین لگد دیگه مال نظیف اح هجکسین دب لغو سعیو ادیگی دی ای برشد و قبنجرت. intaasi kadib duqa muqdisho umar maxamuud maxamed umar filish ayaa kormeer ku tagay xarunta gaadiidka dawladda hoose degmada wadajir isagoo halkaas kula kulmay howlwadeenada kana dhageystay warbixinno ku aadan hawsha ka socota xaruntaasi gudoomiye umar filish ee wafdigiisa ayaa socdaal kale ku tagay xeebta jasiira iyadoo hay'adaha amniga gobolka banaadir ay gacanta ku dhigeen intii kormeerkaasi uu socday gaari booyad ah oo biyo wasaqaysan ku shubay xeebta nawaaxigeeda محمد عبد الناصر يانلي يونيفرسال تي في مقدشو وزيرك وزارة بيرها سومالي لان ايا مانتا هورتاقاي قدي هوسات كديغانك إقيراتك غراها وكيلة دا اي سومالي لان وريهيغا آمين محمد أحمد ايا وركاسي انوغو صدري مغالة دا هرقيسة وزیرک وزارت هورمانیت برای سومالیلان احمد مومن سعد ایا مانت هورت گی گودی هوسات کدیگان که یا خیرات کد دبیعی گای گلها وکیل دا سومالیلان اکولان کنی و قاتی مدت ساعت اسلام مرکزی نای ورباین تو دیده که های دیا مرکو صور مادی حورباین تو گور بحیی حلبال محمد حاجی یوسف وابیه یو وزیرک وزارت هورمانیت برای سومالیلان مانت ها و حنوی یه نو وزیرک وزارت برها آدیات بانو گم هند وقت نام دن احمد مومن سعد این حالا آنوقی هنی یه سر فافاسن ای اون نگه چو بایی گذاهن دل کنن وحی او کشور حلیگان حل روابط یه دوای ولی بتهای وقتی حلیگان آکل کو بیگنن چتی چیلال و جوری وحی مرکات داره نیت هوش یادو مادام او دکنن او به هیه وحصوصار این کوب محیه توی کوب کسلایسان رو حل روابط که قلوا حاوی سرده بیاره او قرشیسان حل روابط کن سیدای لو حب بیارم لحین مادام این عنت دین تبدیل لسه ود دگنه و حکلاونو کوری سنی سیدا وربه نه بکوار کسی میان لو عنت الله الهوای سرایسنت های وسیر کنوجت شوابی این وحیله این نصب حای سرایسنت های وسیر کشیگی نهین تاس این نگ لاب لگی و آن نهین تاسی و حکت شرایط شرین و آینا نلایه هت عرق و حکلاونو کوری سنی وسیر که مشاریع دی کشوری میسانید ده اکو صاحب سنا این ملیه ای دولت تو ملکین اسرائیل بیاری سه تگو چاله قبل کتاد مدر حاحی یه بیار وقتی تگو ولکت کنیر و حکلان کوری سری نی سیریس کد دبیت اینوگی ماده یه رنتی آرنتا و اینی عدی و آرنتی نمای حدینو که باورت صحافت دوم مخشی قرن لیلایی مرتلوگیوب مرتلوگلو که ایگین یه انتهاي نگه دعوینی ای که گهلیان رنتی آرنتا سیر کا آرنتی وزارت هرم تبرو aygaan ka qaadanay sirkii open ka ay dalga imin jiray inaannu runtii yareynay taasina inta badan cid badan ay ka biyadiiday laakiin mas'uuliyadeeda wasaaradda ayaa iska leh waanan imkanoon cadeynay wadankan uma baahan sir dibadda ka yimaada wasaaradda horumarinta beeruhu iyadoo la kaashaneysa muxuu ahaay wadamada sida wadankan Ethiopia oo kale waxa jira muxuu ahaay hay'ad la dagaalanka ayaxa iyo hay'adda FAO-ba anagu taal ka sheegnaa runtii dadaal badan baan sameeyney ee wad ogtiino wadankeena inta badan ma haynaa inagu diyaaradii lagu rusheen lahaa ayaha laakiin waxaanu imiga hadda wad xiriir sameeyney wasiirka wasaaradda beeraha ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo aan afar isha koor ku heshiinay in diyaaradii hadda imiga inay bilaabaan muxuu ahaay rusheynta ama buufinta waxa loo yaqaan buufinta ayaha oo deegaanadeena aanu ogolaanay inay xitaa isticmaal kalaan madaarkeena Hargeysa waan warqad qoraal siiye maareeyaha madarka Soomaaliland madarada Soomaaliland oo dhan oo isaguna ogeysiin siinay isaguna han u wargelinay amiin maxamed axmed tv ga caalamiga universal argeysa markana magaalada Nairobi wabar abdulle wabar abdi oo ahmed halka sa ku celiyo markana magaalada Nairobi wabar abdulle wabar abdi oo ah wabarka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed isla markaana gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa halkaasii lagu soo dhaweeyay wariyaha Abdulle Hussein Tawakkal ayaa warkaasii Nairobi inooga soo diray
gegida diyaaradaha magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta waxaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyay Weber Abdulla Weber Abdi oo ah weberka guud ee beesha degoodii kaasi oo markii ugu horeysay booqasho ku kala bixin doona magaalooyinka Nairobi, Wajir iyo Mandera si uu ula hadlo dadka weberka u yahay. Weber Abdulla Weber Abdi iyo wafdigu uu hoggaaminayo kasoo kacitamay gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ah xarunta Weber Abdulla Weber Abdi waxa Nairobi ku soo dhaweeyay kumanaan ka mid ah bulshada weberka u yahay ku dhawaad 20 mas'uuliyiin ka kala tirsan dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Madasha lagu soo dhaweeyay Weber Abdulla Weber Abdi waa weberka beesha degoodii waxa ka hadlay wax garad odayaal mas'uuliyiin iyo qaar ka mid ah xubnihii la socday wafdigu uu hoggaaminayo Weber Abdulla Weber Abdi. Marka masha Allah inta waxaan u joognaa weberka inaan soo dhaweeyno suldaanka guud ee beesha Saraansoor khaasatan beesha degoodii suldaanka inaan soo dhaweeynaan inta u joognaa alxamdulillaahi rabbil aalameen si fiican aan u soo baxnaa si fiican aan u soo dhaweeyneyna. Waxaan joognaa maanta garoonka diyaaradaha ee International Airport Jomo Kenyatta. Waxaan u nimid inaan soo dhaweeyno weberka beesha Saraansoor gaar ahaan degoodii oo aan ka sugayno inuu kasoo duulo Itoobiya. Garoonka aan sugayna maanta waxaan meeshan u nimid in aan soo dhaweeyno weber Abdulla weber Qabdi weber Qali weber Cab weber Umar oo maanta la filayo inuu hadda soo dego. Soo dhaweyntiisa ayaan halkan u nimid. waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhaweyneynaa. waxaan joognaa magaalada Kenya gaar ahaan Jomo Kenyatta. aad iyo aad baan u faraxsanahay. beesha Saraansoor oo dhan waa wada dhammaan waan wada joognaa. aad iyo aad baan u faraxsanahay. please soo dhawaada anakana weberkeena soo dhaweyneynaa. marka waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan weberka oo marka laazin maaha inaad salaanta noo ducoy uun dhahay idinka meel aad joogtiin ba ducada waa in soo gaaraysaa. socdaalka weberka waa saddex qaybood oo keliya saad ula socotaan inuu dadka halkan degan ee soomaalida ee muslimka inuu midnimo iyo walaalnimo iyo wada noolaasho iyo duco uu u gudbiyo farriin ah guud ahaan soomaali dhan. tan labaad waxa weeye iyadana in dadkiisa halkan degan uu barto oo maxaan ku dhahaa ilaa Nairobi ilaa iyo Wajir ilaa iyo Mandera ilaa iyo Garissa uu soo maro. Weber Abdulla Weber Abdi oo webernimada beesha degoodii loo caano shubay sanadku markuu ahaa 1982 safarkiisan waxa uu noqonayaa safarkii ugu horreeyay taariikhdiisa uu ku yimaado dalka Kenya isagoo gabagabadii si guud ugu duceeyay bulshada weberka u yahay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. annagana ilaahay u barannay midnimo waa horumar waa walajir waa inta barga islaamnimo meel aan joognaba magaceenne saas u dhawaaqdeen aad ilaahay noo yeelaa waqti la foo allah naga dooriyo allah naga bixiyo cudur allah bixiyo abaar allah bixiyo saxun allah bixiyo sidii loo doortay nimanka loo doortayna ilaahay inaad jira. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka Universal, magaalada Nairobi. markana magaalada Baladweyne, 2,000 oo qoys in ka badan ayaa maanta waxaa deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi ee dalka Kenya isla markaana ugu talagaleen dadkii ku barakacay fatahaadii dhowaan uu geystay webiga Shabeelle ee magaalada Baladweyne halkaasi loogu qaybiyey qoysaska uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. wariyahayga magaalada Baladweyne Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warka inoo soo diray. 2,600 oo qoys oo kamid dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta loo qaybiyey deeq lacageed oo ka 2,600 oo qoys oo kamid dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta loo qaybiyey deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. dhowaan ayaa waxaa deeqdan lacagta lagu wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadda ganacsatada Baladweyne waxaana loogu talagalay in lagu caawiyo qoysaska Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa reer Baladweyne oo ay fatahaaddu saameysay. guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Baladweyne ayaa sheegay in deeqdan la gaarsiiyey dadkii danyarta ahaa ee loogu talagalay kuwaas oo ah kuwa ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. waxaan rabnaa marka inaan dadkaas aan u sheegno ilaahay baa mahadda u sugnaatay ayagana khayr bedelkooda allaha siiyo kuwii qaatana ayagana iimaanka allaha u geliyo. waxaan leenahay saacaddan wixii ka dambeeya
sanadkii hore biyo baxna haysay sanadkaana in haysa mar walba waa nala soo orday walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogan ayagoon kala harin waa noo yimideen laakiin hadda waxaan codsi u nahay cabashana aan u nahay maadaaba ay soo noqotay in wixii hadda ka dambeeyay wax qabad nala diyaar garoobo oo bariis iyo $100 la qaatay iyo $100 la qaatay waxba aan maaragtay maxay miisaanka nala saare laakiin miisaaniyada nala saaro wax qabad intee waxa ilaahay baa cili karo cid binaad horta uu cili karto ma ogi laakiin hadii laga midoobo waxa ila tahay in ama caalam loo sheegaya ama dawladaha loo sheegaya ama ganacsatada waaweyn loo sheegaya in wax laga qaban karo waxaan meesha ka yimid in dabgal lagu sameeyo nabiye bacda waxaan bilaabaynaa insha Allah taala maanta waxaan bixinaynay deeqdii ay keeneen walaalaha Nairobi oo wafdigii oo sheekho bal madaxdu u ahaa deeqdaasoo ahayd sidaan hore idinku sheegnayba $300,000 $180,000 waxaa la siiyey shabeel la dhahay Jowhar $120,000 $50,000 Jalalaqsi ayaa loo bedelay $130,000 oo beledweyne u hartay $133,000 maanta ayaa halkan ku bixinaynaa sidaan hore buu sheegnay ilaa idankiisa waa $2,600 oo qof ayaa halkan fadhiya qaybtii hore waxay ahayd $1,400 oo qof way baxday hadda waa intii la siiyey intaanina waa $1,200 oo qof hadda soo xarootay waa qaybtii labaad isku darkoodu waa $2,600 oo qof oo maanta la siinayo $50 waa $130,000 saasay ku yihiin $1,400 oo qof waa intii la siiyo hadda way baxday waa ka hor timid soo ma $1,200 waa intaan soo xarootay wili hadda uu socodkoodi uu socdo sidaas ayay maaragtaa tihiin lacagta la keenay waxay $300,000 $120,000 Jowhar loo wareejiyey shabtaada ka dhacday $50,000 Jalalaqsi loo wareejiyey $133,000 ayaa halkan lagu bixinayaa oo min kontona qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeqdan lacageed ee ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa u mahad celiyay waxaana ay sheegeen in garab istaag ay u muujiyeen walaalahooda Soomaaliyeed xilli ay dhibaato adag ay ku jireen jaaliyadda Kenya waxay noo soo dhiibeen oo Soomaaliyeed waa ku mahadsan tihiin biyo dhexdoodan ku jirnay waan gaajaysnay alxamdulillaah rabbil caalamiin waxnoo magwaysiin khayr allah adin siiyo kor allah adin ka dhigo magan allah magan rasuul in mawtidiina allah ka sabaabiyo magan allah magan rasuul gacantiina waxay qaadamo muslimiinta muslim allah adin ka dhigo muslimka allah adin cabiin ariga kenya waa ku mahadsanahay waa ina siiyeen waa ku mahadsan yihiin waana siiyeen waana soo gaartay lacag $100,000 dadkii mudnaa aanahay alxamdulillaah idinkan ilaahay guweena macbuudka qaar maxamed usmaan makaran universal tv baladweyne markana magaalada xingalool ee gobolka sanaag qaar ka mid ah cuqaasha iyo odayaasha deegaanada gobolka sanaag oo maanta kulan ku yeeshay magaalada xingalool ayaa waxa ay baaq nabadeed u jeediyeen beelo dhawaan ku diray gobolkaasi sanaag wariyaha inooga soo warrama xingalool maxamed cabdullaahi aadan ayaa warka inoo soo diray shirkan oo magaalada Xingalool uga soconaya cuqaasha iyo waxgaradka gobolada Sanaag, Highland iyo Galbeedka Bari ayaa maanta waxa ay baaq u direen dadka walaalaha ay culaadu ku dhaxmartay gobolka Sanaag. Ugu horreyntii gudoomiye Cabdixakiin Dhoobe Deerdo oo kulanka kala qayb galay cuqaasha ayaa halkaasii ka hadlay. Shaqooyin baa waxay ka jireen gobolka Sanaag meelo ka mid ah. Waxaan leenahay dadkaasi waxay ahaayeen dad darisa, waxay ahaayeen dad islaama, waxay ahaayeen dad walaal ah, waxay ahaayeen dad wadayaala. oo isku dan iyo isku deegaan labadaba ah isku diin ah daris ah wax walba oo dad yahay ah waxaan ugu baaqaynaa oo aan soo jeedinaynaa in nabadda la ilaaliyo nabad wax ka wanaagsan ma jiraan wixii hore u dhacay way dhaceen wax dambe inaanay dhicinin meelahooda ay ku kala noqdaan dagaalka la joojiyo cid kasta oo wax garada ama awood u leh ama wax ka geysan karta arintaas daminteeda colaadaasna waxaan ka codsanaynaa inay waxay ka qaban karto ka qabato haddii Allaah uu dari ogolaado arrintaasna waxaan leenahay war madax ka wanaagsan ma jiraan nabad aan laashano cuqaasha ayaa sidoo kale waxa ay soo dhaweeyeen odayaal ka hadlay magaalada Boosaaso oo garab istaagay wadatashiga ka socda gobolka Sanaag waxayna cambaareeyeen xariga loo geystay cuqaashaasi iyaga oo maamulka Puntland ugu baaqay inay sii daayaan odayaashaas oo laga dhigo gudimid ah oo midaysan kadibna loo magacaabo ama ay doortaan iyagu maamulkii iyo systemkii ay ku wada shaqeyn lahaayeen oo gudoomiye iyo gudoomiye ku xogeen iyo xog hayn iyo qaab dhismeedkii guddi lahaan jiray ay sameysteen
بعدين أي هو سيمك عابين جودي فرسما وجودي هوسادة وشان يتبون تبون حنوت ككوبان كواس وسيد الله شيء وده تشي لسما يندونا جود أهان دتك وحجلك قوة منطقة دل يدبد مش يدونا بهالشجن ولا يلا وايس السيدي وايس أبتي وايس كدجان وايس كضحى تحب ير أميل يلا أمد أنت يكدوش عدك بابي سمتشرو وحاولنا هاي سب بلا شروط هدارنا هاي ورسنجلي ما أنت السجويمي حنجلول ومضى فراها بدر حنجلول شوكته شعب كوانو كترشومينو وحاولنا هاي هلا شوكته دقالك سب بلا شروط هلا شوكته وانو كتشاني إنانو تلا سلوين ومقوين إنانو كتشانو ومسير كيغا dadnimo iyo kaayaga dal intaba kaga tashalo insha Allah wa gaari doona meelaha insha Allah aanu ku tashanayno Ilaahay idabkis aan waxa kale oo jira si waxa looga balamay shirka isaga si dhaqso badan waxaan u sheegaynaa qurba joogta wursageli inay si degdeg ah u soo gaarto shirka oo ka soo qayb gasho way soo socdaan لكن waxaan rabnaa hadana inay si degdeg ah uga soo qayb galaan iyadoo si dhaqso ah insha Allah shirka warkiisu uu soo bixi doono oqaasha halkan ku kulmay ayaa waxa ay yihiin gudi laga soo xulay gobolada Sanaag Bari iyo Highland waxaana qorsheeyay inay qaban qaabiyaan shir weyn ay leeyihiin dadka deegaanka gobolan oo wax badan ka taban iyo wada lahanshiyaha Puntland maxamed abdullahi aadan universal tv magaalada xingalool markana south africa حفلت لغوصو حرييي سنة دوكسييت كا مايفا مسلميس اسكول ايا لغو قابتي مغالا دا جوهانسبيك اي ودن كاسي كونفور افريكا ورييهيغا علي دروس عبد حسن ايا وركاسي جوهانسبيك انو قصو دراي حفلت حيرتان که سنت دکسیت که میفه مسلم اسکول یا سنت که کدیوانیت سنت دی هر عرضیده اسکول که میفه مسلم اسکول یا هست و دنیا کسب بندگی حیرتان که سنت دکسیت که حرف دل لوقا بنایی انت ایسوعتی حرف دل حیرتان که سنت دکسیت که میفه مسلم اسکول یا وحاء قبل مرینه لجودنسیی عرضی فربدن شهادوین ابلاذای متستن دل کی اسمین سنت کی تجی والدین اقونی هنای علما و دین ایا کس وقیب جلی او آد و ریاقی بندیگی صب بندیگین عرضه دم میفه مسلم اسکول متکمیده والدین تکس وقیب جشی حرتان کس سنت دکسیت که میفه مسلم اسکول سنت کن ایا امهد علیی والدین معلمین ای علم و مهارت کس وقیب جشی خصلا قایق و حین هریاله قطع کیسین حفلت قرص بدن اوت کنو ay jeegnayeen waxa filaya waxa saldhiga waa waxa saldhiga waa ee mudnaanta koowaad aniga agteeda kale waa macallimiinta xaqiiq waxa ah cilmiga marka la raadinayo iska ma yimaado cilmiga waxa asal u ah inaad hesho macallim wanaagsan oo aqoon fiican leh ixtiraam leh ubad ka jecel barbaariya ah inaad hesho marka kadib baad rajayn kartaa إن أبد معنا له والمستقبل كهيكسته كوالد أهان وعن فعدينة ذلك يدتك ينفتي سبب ما كان بنهلك لنا. دكتور ياسين أي كل هذا دارمي والدينته أفر شيء إن يكون ذالان إسلام مركز. أروح مركز البربارين أيو أفر واحد مركز قيم قاتا أفر تا واحد بدو البوا بخلي يشني لباتا بيرسنت رولو بالعيارة. ككوالد حويان فوالدك فقولي قابها يهوي ذا المه هو يكسب حيو خلابنا وحويان يفعل من كوتريو أو لفرجليو ككلنا ومعلنك ككلنا وأرضي لفتيس أفرت أسا أرضي جمرك لكورينيو ومستقبل الله سبحانه أفرت أسا كغير حات بين واحد تي في يونيفرس الله اللي شق على توحيد أو كم إذا maamulka dalada culimada Soomaaliyeed ee Albayaan oo hoos yimaada iskuulka Mayfay Muslim School iyo macallin Faiza oo kamida macallimiinta Mayfay Muslim School Ilaahay ba mahadle
maanta waa taariikhdu ay tahay 3-da bisha 11-aad 2019-ka waxaa hoolkan kusoo gabagaboobay xafladii sanad dugsiyeedka 2019-ka ay Mayfair Muslim School iskuulkaas oo la aasaaso la furay 2015-kii alxamdulillah oo kamid ah iskuulada hoos yimaada ama ay maamusho majliska albayaan ee koonfur afrika majlisku wuxuu maamulaa masaajida badan iyo madaaris fara badan Aydros Cabdi Xasan TV-ga caalamiga Universal Johannesburg koonfur afrika markana magaalada Cayir Gaabo dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soyo ayaa shir lagu markaasi looga hadlayay isdhexgalka dhalinyarada waxa ay ku qabatay magaalada Cayir Gaabo wariyaha inagu soo warrama halkaasii ayaa warbixinta inoo soo diray dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soyo ayaa maanta magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Cayir Gaabo ku qabatay shirka sanadlaha ah ee mashruuca tala wadaag kaas oo looga gol leeyahay sida ay dhalinyarada gobolka Soomaaliya iyo gobolka Sanaag isu dhexgeli lahaayeen isla markaana aqoon isku weydaarsan lahaayeen madashaasi oo ay ku sugnayeen dhalinyarada ka timid goboladaasi Soomaaliya Sanaag ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiinta laamaha dawladda ee gobolka Sanaag xilibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Cayir Gaabo iyo aqoonyahanno waxaana ugu horeynba muhiimadda shirkan iyo ujeedada looga gol leeyahay ka warbixiyay madaxa mashruuca tala wadaag ee dalada Soomaaliya Nimco Maxamed Cali iyo gudoomiyaha dalada Soomaaliya ee gobolka Sanaag Xasan Cabdi Xirsi mashruucan magaciisa waxa la yiraahdaa tala wadaag waxa uu ka shaqeeyaa sidii ay dhalinyartu uga qayb noqon lahayd talada dalka iyo xalinta khilaafaadka oo run ahaantii ay isku koobeen dadka waayeelka ahi mashruucan waxa maal gelisa hay'adda EU-da waxay soo dhaxmarisaa Oxfam waxaana si wada jira u fuliya dalada dhalinyarada ee Soomaaliya iyo dalada haweenka ee Nagaad kulankan maanta aynu wada fadhinaa waxa weeyaan shir sanadla ah kaas oo loogu talagalay inay dhalinyartu isdhex gasho run ahaantii dhalinyartu inay isdhex gasho iyagu isbarato oo ay qoqobnaanta ka baxdo oo ay qabiilka ka baxda faa'iiday leedahay waxa weeye inay dhalinyartu cilmiga isweydaarsato waayo qofkan cilmi buu kugu biirinaya aqoon buu kugu biirinaya halka waxa laga yaabaa qofka de odayga awooga uu kaaga sheekeynayo dagaalada reerkiinu soo galeen iyo intii aad reer hebelka disheen qofkan wuxuu kugu biirinayaa aniga oo saynu dalka wuxuu uga bedelaa sideen wuxuu wada qabsanaa taas lifteedii baan markaas aanu taa u helo ayaabaan dhalinyartii ka soo qaadnay gobolada run ahaantii imika caayn laas caanood 7-laatankii bisha hawshan oo kale aanu ku qabanay waxaa tagay 15 dhalinyaro oo ka mid ah reer Cayir Gaabo sidoo kale caynaba qaar baan ka soo qaadnay gobolka Saraar sidoo kale imikana Cayir Gaabo ayaanu keenay hawsha aan uga dan leenahayna waa taa inaad isdhex gashaan idinku isbarataan idinku isku tashataan idinku aad wax noqotaan hadda dhalinyaro tihiin oo maanta kulankiisa nidaaran yahay oo uu maxay tuulanka isugu nimi in gobolka Sool iyo gobolka Sanaag dhalinyaro dal isdhex geliyo marka hore gobol inta joogto gobol baa isu dhexgeliyay heer Cayir Gaabo heer Sanaag way isdhex galeen banan iyo garada elefant degmooyinka salaga soo qaad jiray deegaanka degmada madaxda Cayir Gaabo ayaa lagu kulmi jiray way isdhex geli jireen oo wada tashan jireen toobar baa loo wada qaban jiray laakiin maanta waxa uu ku guuleystay oo maraya stage-ki ahaa inuu gobol uu kulmiyo waxa iyaguna dhankooda halkaasii ka hadlay dhalinyarada reer Sool iyo reer Sanaag ee shirka loo qabtay waxaan maad celinayaa Soonyo runtii waxa weeyaan shaqo weyn haysa dadaalna ugu jirtaa sida ay dhalinyarada u midayn lahayd oo waxa weeye hal mowqif ay wada wadaag lahaayeen waxa iyaguna halkaasii ugu dambeyntii ka hadlay sidoweyaasha wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo hay'adda shaqaalaha ee gobolka Sanaag xogeyaha maamulka gobolka Sanaag xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil iyo aqoonyaha Yasiin Maxamed Faarax oo soo dhaweeyay mashruucan isdhexgalka ah ee looga faa'iideynayo dhalinyarada gobolada Sool iyo Sanaag haddii dhalinyaradu ay ku kulmaan oo isdhex galaan isbarasho ay imanaysa isfahan baa imanaya wada qabsi iyo iskaashi ayaa imanaya marka taas waxaa Soonyo ahaan waynu ugu mahadnaqaynaa isu keenista dhalinyarada iyo isdhexgalka aqoon isweydaarsiga iyo tala wadaagga ah ay inoo hirgelisay ururka Soonyo waxaan odhan karaa waa tallaabo muhiima oo ka wanaagsan runtii tallaabooyin badan wayoni Sheekh Axmed Universal TV Cayir Gaabo markana aan dib ugu laabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya Wabar Abdulle Wabar Abdi oo ah wabarka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya isla markaana ka yimid dhulka Soomaalida ee Ethiopia ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool magaaladaasi Nairobi wariyahayga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa mar kale
warka ay noo soo diray. Wabar Abdulla Wabar Abdi waa wabar ka beesha Dugudi ayaa maanta magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya kulan kula qaatay beelaha sare soor waxana uu kala hadlay minnimada iyo wadajirka guud ahaanba beelaha sare soor isagoona ugu duceeyay minnimo. Fagaare weyn oo ku yaalla xaafadda Sootsi uu Wabar Abdulla Wabar Abdi uu kula kulmay guud ahaanba beelaha sare soor waxa ku sugnaa kumanaan ka mid ah beelahaas iyo beesha Dugudi oo wabarka u yahay waxa kale oo goobjo ka aha mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo Ethiopia. ugu horeen madasha Wabar Abdulla Wabar Abdi waa wabarka beesha Dugudi uu kula kulmayay beelaha sare soor waxa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabada kulanka. Halku dhig u leeyahay socdaalka annaga waxaa la yiraahdaa wabarka iyo wadajirka Soomaalida, wabarka iyo wadajirka Saransoor, wabarka iyo wadajirka Dugudi ayaa la socdaalka annaga magaciisa. Halku dhig saa u haysta fursad badan baa la heli marka nin kastoo wabarka aduu marti ku yah adigana martibaad uu sata waddankeenni burwaaqada la waan joognaa. Waxaan rabnaa inaas markaas ciddi Dugudi, ciddi Saransoor hasu ducooyni. Aabba Wabar Cabdille Cabdi, waan ku raacsanahay wabarka inaan soo dhaweyno. Waad sheegteen ninkii hadlaba wuxuu leeyahay wabarow noo ducooy. Marka waxaan rabnaa maadaama wabarka wixii uu ku ducooyo aan helayno waal weyn aan ku ducoysanno inaan soo dhaweyno wabarkeenno annaga oo Soomaali ah sidaas aan u nimid. Marka insha allah wabar uu soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow Kenya. Alxamdulilah, maantana beesha Dugoodiye iyo Saransoor ayaadu imaaday. Magacaygu waa Sanatar Kaciim Ibraahim Yuusuf, waxaan ahay Sanatar Saransoor ee jooga golaha aqalka sare. Waxaan rabaa kale inaan u sheego, boqorka ma ahan boqor Dugoodiye oo keliya, waa boqor Saransoor. Aabba, waxaad noogu ducaysaa ilmihii aan dhalnay wax barteen, waa shaqo la'aan. Aabba, ilmihii shaqo noogu duceey, ilmaha guur noogu duceey. Aabba Wabar soo dhawow, Wabar Cabdille Wabar Cabdi, waan ku sugayna sidii bil dhalati, talkaada ku soo dhawow. Soo dhawaada waxaan leeyahay waa mahadsantihiin aabba Wabarow, meeshaan Kenya ku soo dhawow. Intaasi kadib munaasabadda uu Wabar Cabdulla Wabar Cabdi waa wabarka beesha Dugudi uu kula kulmayay guud ahaanba beelaha Saransoor waxa uu ka jeediyey duco uu ugu talagalay guud ahaanba bulshada uu la kulmay. Inta barga islaannimo meel aan joognaba magaceenne saas u dhawaaqdeen aad Ilaahay noo yeelaa wakhtalafowu allah naga dooriye, allah naga bixiya cudur, allah bixiya abaar, allah bixiya suxun, allah bixiya.